Anwar Abdullahi Warsame gudoomiyaha ururka dalada Sonso oo maanta telefishinka Star wareysi uu kula yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha doorashooyinka ee mar walba dib u dhac uu ku imanayo gudoomiyaha oo arintaas ugu waramayna waxa uu yiri tartanka doorashooyinka Soomaaliland waa tiir kamida tiirarka dimuqraadiyadda waa tiir kamida tiirarka ay Soomaaliland ku faanto labada shay ee ugu qiimaha badan waxa kamida nabadgelyada iyo amniga ay Soomaaliland haysato alxamdulillaah iyo arrimaha doorashooyinka doorashooyinka waan ka warqabnaa in bariyahan dambe dib dhacaad fara badan ku yimi dib dhacaas runtii aanu anagu aragno mid aan loo baahnayn oo runahaantii caqabad ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda ee jamhuuriyadda yar ee urdinka Soomaaliland tan iyo intii ay dib dhaca doorashooyinka yimaadeen muddo imika laga jooga laba sannadood intii ugu dambeysay dowladda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi uu hoggaaminayay ay dhalatay tiraba dhowr jeer saddex jeerba dib u dhaceen oo muddo kordhin ay guursiina samaystay sababaha loo sameeyay muddo kordhinta waxa ugu waaweynaa lix caqabadood sida horeba aanu sheegnay horna looga warqabay annagu kasoo safahaan ama urur bulsho ahaan waxaanu mar walba muxuu ahaa u taagannahay oo aanu dhexda u xidhannaa sidii ay doorashooyinkaasi waqtigoodu u dhici lahaayeen waxaanu soo saarnaa press releases waxaanu soo saarnaa war saxaafadeed waxaanu soo saarnaa talooyin ku aadan aanu isleenahay waxay wax badan ka tarayaan in doorashadu waqtigeedu ay ku dhacdo nasiib darro maanta muddo laga jooga laba sannadood ilaa laga soo bilaabo sannadkii tagay horaantiisii maarj 2018 ilaa maanta waxaad moodaa in ay doorashooyinkii ay jiitamayaan oo mar walba dib u dhac ku imanayo dib u dhacaasna walaga wada dhareysay caqabadaha oo la caqabadoodba ugu waaweynaa oo ugu horeysa arrinta commissionku ay ku xigto arrinta saami qaybsigu ay ku xigto arrinta kootada haweenka ay ku xigto magaranaysa arrinta adu arrimo caynkaas oo fara badan baa jiray runtii mar walbana qodobka ugu horeeya ee commissionka ahaa qodobka caqabada ay aad uga wada hadlayeen muxuu ahaa cusbiyada la xuduud maanta tii ugu dambeysay waxaanu soo jeedinay talabixinooyin aad u tiro badan oo qodobaysan oo runtii la wadaagnay xisaabta qaranka oo iyo qoraalo la wadaagnay horan aanu la wadaagnay waxaa markaa jirtay in dhowr jeer magaranaysa ay isku mari waayeen oo marka wadahadalka miiska la isugu yimaado la isku afgaran waayo macnaha sidii caqabadahan loo kala horreysiin lahaa caqabadu baaxaday doonaanba ha yeeshaan laakiin mar walba waxa aanu anagu ka eegaynaa in doorashadu waqtigeeda ku qabsoonto waayo Soomaaliland waxay soo martay process dheer Soomaaliland waxyaabaha ay ku caana maashay waxaa ka mid ah waxa la yiraahdo isutanaasulka iyo consensus marka mar wal oo ay caqabad yimaadaanba dowladdan iyo dowladihii ka horreeyayba waxa wax lagu xalli jiray ama lagu dhamayn jiray in miiska wada hadalada la isugu yimaado in caqabada muxuu ahaadee laba ku run yahay dhinac uu tanaasulo laakiin ta aanu mar walba anagu ka qaylinayna wax weeye war xarigiigan qolo walba dhankeeda jiidinay in la soo dabciyo oo qolaba qolada kale u dabciso si aynu uga gudubno caqabadahan nasiib wanaag maanta processkii doontaha soo marto kulankii ugu dambeeyay xisaabta qaranka iyo xukuumadda isugu yimaadeen waxbay ku wada hadleen waxbay islaaf garteen waxaanu rajaynaynaa inay taasi noqoto halkii kama dambaysta ahaa ee ay xisaabta qaranka iyo xukuumaddu ay ka gaaraan arrimaha doorasho arrinka kale ee laakiin aan anagu sida gaarka farta ugu fiiqayna wax weyn arrinka saami qaybsiga in degdeg xal looga gaaro waad ogeydeen oo waqtigii hore ee xukuumadda ee la soo doortay golaha wakiilada hadda fadhiya arrintii caqabada ahayd baahay ee la isku mari waayay waqtiga madaxweyne Daahir Riyale Kaahin waxa uu sameeyay xeer yar oo halmar isticmaala xeerkii halmar isticmaalka ayaa laga gudbay kii 12 sanadood ama 14 sanadood ka bacdi kii laftiisiba wali taagan waxaan qabaa kaasi inuu haddana caqabad labaad ku noqon karo in doorashadu waqtigeedu qabsoonto marka waxaanu ka codsanaynaa haddana wadahadalka bulshada in madaxweynuhu go'aan ka gaaro arintaasi degdega si aanay mar dambe arintaasi aanu noqon caqabad labaad oo soo wajahda hor socodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awoowo Star TV Hargeysa.